sheekooyin badan oo aad u xiiso badan baa laga sheegaa dhulkan. Waa dhul aad u qurux badan isla mar ahaantaasina dabiici ah. Iyo sheekooyinka cajaa'ibka ee ku ladhan duurjoogta. Waa nolol dabiici ah taasoo kaliya ta ku xidhan deegaanka. Ugaadhsadaha ugu weyn kaymaha dabiiciga ee qaaradda Afrika waa libaaxa. Awooddiisu waxay saamaynaysaa dhammaan xayawaanada duurjoogta ee kuna nool kaymaha. Balse sheekadani ma aha mid aad hore u maqashee. Dibka caga baruurka ku dhashay kaymahani waa boqorka. Marka ay dadku leeyihiin libaaxu waa boqorka kaynta, wax akhbaar oo ku filan kama haystaa nolosha libaaxa dhexdiisa. Maamulaha dhabta ahi waa goosha ama midda dhedig ee libaaxa. Ma daryeesho oo kaliya tacaga baruurada yaryar, balse sidoo kale waxay qabataa ugaadhsiga inta ugu badan. Gooshu waa wadnaha ay ku shaqayso bulsho weynta loo yaqaano libaax. Mustaqbalka raxan kasta oo libaax wuxuu ku xidhan yahay adkaysiga iyo dhabaradayga hooyada. Balse guushu ma aha wax lagu dhasho. Taa beddelkeeda waa in loo shaqaystaa. Waa socdaal ka soo bilaabmay cagaabaruurnimo, kaas oo ku dhammaanayo hooyanimo. Waa socdaal u baahan dhabaradayg iyo lafo aan la jabin karin. Waa socdaal nololeed oo yar tahay inta ka soo gudubta. Magaceedu waa boqoradii Maalika. Midanina waa sheekadii Maalika. Dunida maanta libaaxu waa mid aad u tiro yar, waxaana kaymaha ku sii hadhay oo kaliya qiyaas ahaan 30,000. Waxaa la sheegaa libaaxu inuu ka mid yahay xayawaanada haajira. Halkani waa guriga Maalika, waa Kargu, beerta xayawaanka ee dalka South Africa. Kuwani waa qoyska Maalika. Midanina waa boqoradda Maalika. Waxay ku dhex jirtaa qoyskeeda. Waa waqti aad u wanaagsan qoyska Maalika. Waa qoys aad u koraya, calooshana way buuxdaa. Waa waqti aad u wanaagsan. Waxa ugu wanaagsan ay qaban lahaayeen. Waxay ku raaxaysanayaan geedaha hoostooda, waxaana ku jiraan barwaaqo sooran. Maalinta marka saddex loo qaybiyo laba meelood ayay hurdaan, xataa mararka qaar way ka badsadaan. Balse halka nabaddu ma aha mid waaraysa. Nolosha libaaxu waa dagaal iyo maryo dhigle. Waxaad nabad u hurdaba kaymahan, dagaalku waa lama huraa. Waxaad nabad u hurdaba dagaalku. Halkani waa lama huraa. Waa tan boqoradii, way jaban tahay, way dhaawacan tahay, waana kali. Waxaanay kaliya ka fikiraysaa waa dhimasho. Waxay dib u xasuusanaysaa maalmihii samada.
marka la waxay niyadda ku haysa tamar ay ku socon karto. Waxaan macquulayna noqoto halka ku dhamaanayso sheekada Maya. Balse aan ku sheegay ku bilaabatay sheekadani waxay ahayd deegaan farxadeed. Saddexdii toddobaad ee ugu horreeyay waxay ahaayeen saddex agabaruur iyo hooyadood oo kaliya. Waa Maalika iyo hooyadeed iyo sidoo kale mid ka yar ay walaalaha yihiin. Waxay ku dhalatay Maalika nasiib wanaag iyo hooyo kalsooni badan. Dhammaan biyaha iyo cuntada ay ku nool yihiin Maalika iyo walaalkeed waxay ka imanayaan hooyadood. Maalika iyo walaalkeed weligood ma aysan gaajoon, sidoo kale weligooda cabsi iyo warwar ma aysan dareemin. Waxay haysteen koolkoolinta iyo jacaylka ay u baahan yihiin kuwa yaryar ee libaaxu. Waxaanay u koraysay hooyadood si wada jira. Xataa markay yaryaraayeen, Maalika waxay baran jirtay dagaalka iyo sidoo kale libaaxnimada. Hooyadood waxay ku nadiifisaa carabkooda. Hooyadu waxay u duugaysaa caloosha si dheefshiidku ugu sahlanaado. Talaabo kasta ay Maalika hooyadood qaado, Maalikana waxay ku samaynaysaa walaalkeed. Hooyadeed ayaa carabka ku nadiifisa, iyaduna sidoo kale walaalkeed ayay ku samaynaysaa ficilkii. Waxay u nool yihiin si dunida oo dhan ay tahay mid ammaan ah. Balse nolosha duurjoogta iyo kaymaha adag ee qaaradda Afrika, dhibaatadeedu waa mid ay aad u tiro badan tahay. Boqoradii Maalika haatan waxay jirtaa bil iyo badh, jidhkeedana waxa fuulay culays. Waa kuwa kaliya ata ee ka mid a Cat Family-ga u nool koox ahaan. Waxaa jooga ilmo abti iyo ilmo adeerro tiro badan, kuwaasoo hareeraha ka jooga tababarayana. Guud ahaan kuwa yaryari waa lix, kuwaasoo isku daa, isku saysa, isla mar ahaantaasina wadaagaya deegaanka iyo nolosha. Sidoo kale Maalika hooyadeed waxay ku soo kortay sidan oo kale. Waa walaalo uu isku hayo dhiig. Kuwaasoo ku wada nool deegaan waqti badanna wada qaatay, sidoo kale waxay wadaagaan nuujinta iyo ilaalinta dhalahooda. Waxaa cajaayib noqotay inay wada nuujiyaan dhalaha. Waa hal qoys oo ballaadhan. Waa waqtigay isugu dhawaayeen habaryarahee, waxaanay ula dhaqmi jireen sida kuwa ay dhaleen oo kale. Waxa ay ka mid yihiin qoysaska ugu wanaagsanaa ee ku dhaqmay Kalgoo muddo qarniya. Waxaanay ku qurux badnaa inay noloshu sidaasi ku socoto xasiloon ay ku dhalatay middan boqoradda ee Maalika. Balse intaanu libaaxu difaacanin xuduuddiisa, waa inuu helaa intay leeg tahay waxa ku dhex sugan iyo waxa soo galay intaba. Middani waa Maalika, waxaanay u baahan tahay dhiirranaanta. Nasiibkeedu waxa uu ku xidhan yahay aqoonta ay u leedahay xuduudda ay ku nooshahay gudaheeda. Waxay u baahan tahay inay barato habka looga ugaarsado kaymaha. Waxay sidoo kale baranaysaa marka laga gudbo
dhulka daaqa badan leh. Iyo sidoo kale waliba meelaha biyaha leh ee waqtiyada abaarta ay ku noolaan karto. Iyo waliba waa inay barataa meelaha ay ku nool yihiin xayawaanada ay mararka qaar ugaarsan karto. Sida dabiiciga libaaxu waxa uu leeyahay cadaawe aad u tiro badan. Waa qaar aan bixin ahayn cagabaruurka. Waxaana ka mid ah qaar kula loolama deegaanka iyo khayraadka. Waxaana macquula inay qaar badan jeclaan lahaayeen inay cunaan, balse iyadu waa cagabaruur oo kaliya. Waxaana ka mid ah qaar mar hore bedeli lahaa haddii arka. Waxaana ka mid ah dhulwaaga oo isagu cunaa wax kasta oo dayacan. Balse maalinka sikadis ayay u gashay tamar geesinimo. Balse waxaa isku dayday maalinka inaanay fursad isku siinin midkan halista badan ee gawsuu halilaya.